madaxweynaha Mareykanka ee muddo xileedkiisu ka dhammaaday Donald Trump ayaa jeediyay khudbaddii macasalaamaynta ahayd ka hor inta uusan xafiiska ka tegin. Waxa uu yiri: Mr. Trump, waan samaynay wixii aan u nimid in aan samayno iyo in ka badanba. Muuqaal la soo geliyay barta YouTube-ka ayaa waxa uu sheegay in uu galay dagaal adag iyo hardankii ugu adkaa sababtoo ah, buu yiri, waa taa wixii aad ii doorateen in aan sameeyo. Mr. Donald Trump ilaa iyo imeenka si rasmiya uma aqbalin natiijadii ka soo baxday doorashadii Mareykanka ee dhacday bishii Noofembar, taasi uu ka guuleystay madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden. Mr. Joe Biden ayaa lagu wadaa in maanta Arbaca loo dhaariyo xilka madaxweynenimo ee dalka Mareykanka. 2 toddobaad ee ugu dambeeyay muddo xileedkii madaxweyne Trump ayaa waxaa hareereeyay weerarkii taageerayaashiis ay ku qaadeen dhismaha Capitol Hill, halkaasi oo dibadbaxayaasha ay u dhaceen dalka Kongareska. Siyaasad ku dhisan rabshad waa weerar lagu soo qaaday wax walba oo aan ku noolaan jirnay. Haddii aan nahay Mareykanka, loomana dulqaadan doono, waxaa sidaas yiri madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump marnaba ma magac dhabin ninka isaga bedeli doona. Mr. Trump qudhiisa ayaa waxaa laga sameeyey xil xayuubin kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo kacdoon, isla markaana wuxuu waajihi doonaa aqalka sanadka. Haddii Trump laga helo eedeymaha loo haysto, waxaa laga mamnuuci doonaa in uu isa soo taago ama uu qabto xafiis dowladeed. Waa madaxweynihii ugu horreeya ee taariikhda Mareykanka oo 2 mar xilka qaadis lagu sameeyo. Fariintiisa ayuu ku sheegay Mr. Trump in maamulkiisu ay dhiseen dhaqaalihii ugu ballaarnaa ee taariikhda caalamka ay soo marto. Trump ayaa xilka kasii degaya xilluu dalkiisa faran-ba'an ku hayay cudur safmarka ee COVID-19, isla markaana tirada dhimashadu ay iminka gaartay 400 kun oo qof. Suuqyada saamiga Mareykanka ayaa kasoo kabtay xanuunkii safmarka ee coronavirus. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaalaha kale ayaa la daala dhacaya saameyntii coronavirus ku yeeshay shirkadaha. Bishii Diseembar dhimay dhaqaalaha iibka tafaariiqda iyadoo ay shaqo la'aantuna aad u kordhay. Ajandaheennu kuma saabsanayn midig ama bidix, kuma saabsanayn jamhuuri iyo dimuqraadi, balse wuxuu quseeyay qaranka. Taasina waxay la micno tahay dalka oo dhan, ayuu yiri Mr. Trump. Wuxuu xafiiskiisa ka tegayaa isagoo haysta qiime 430, taasoo ah mid aad u hooseysa. Khalid Maxamuud Ibrahim.